chief aqil mahamud nuux maxamed oo kamida madaxda qameedka ka soo jeeda degmada eelf weyn ee gobolka sanaag oo qaar kamida warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada ceyrigaba ayaa xukuumadda somaliland ku yideeyay shaqaaqadii toddobaadkii la soo dhaafay dabayaaqadiisii ka dhacday deegaanka darar weyn ee degmada eelf weyn isagoo chief aqilku ka hadlaya arrimahaasi arrimo kalena waxaa hadaladiisii kamid ahaa waxaan reer somaliland iyo islaamka guud ahaanba inta nabad jecel waxaan u bayaaminayaa horena in badan aanu u sheegnay dagaalkaasi inaanu ahayn dagaal beeleed oo aanu ahayn dagaal labada beelood u dhexeeya sida la wada ogyahay ama taariikhduba ay qirayso labada beelood ee maanta la leeyahay dhibaata ka dhexaysa ilaa iyo xilligii dee ilaahay uumay deegaankaas ay ku wada noolaayeen wax dhibaato ahoo ka dhex dhici jiray iyo wax dagaal ahoo ka hore uga dhacay iyo wax xumaato ahoo dhex yiilay midna ma jirin dhibtaasi waxay timi intii dowladdan maanta joogta ee kulmiye ay dal xukunka u qabatay ayaa dhibaatadaasi timi waxaanuna mar walba caddayn dhibaatada halkaa ka socota inaanay beelaha dhexdooda ool balse ay tahay mid xukuumaddu ay ka dambayso oo iyada ka soo fulaya xaggii waa dagaal siyaasiya dowladdu dabada ka wado dana gaara cidi ka leedahay ayaa dhibaatada keenaya siyaa laga gaadhay go'aamaha hore looga soo saaray labada beeloodba way qaateen markii go'aamadaas sidaas loo sheegay oo dhinaca dowladdu ay yidhaahdeen cid kale dhex geli maysa annagaa arrintaa dhex gelayna oo go'aamo ka soo saarayna go'aamadii ay soo saareenna labada beelood ay qaateen isla iyo markiiba dhinaca xukuumaddu go'aamadeedii hal qodob uunbay ka fulisay oo ahaa duumintii magaaladii inalla intii kale waa garab ha ugu weyn qodobka u horreeyay heshiiskeedu wuxuu ahaa muddo 24 saacadood gudahooda wixii ciidan beeleedii ah ee urursan in la baabi'iyo oo reer waliba ciidamadiisa kala diro sidaanu horeba u sheegnay ilaa maantana caddaana anagu kaayagii waa kala balse darafkii kale ciidan dowladdu ay og tahay oo saldhig leh oo gaadiidkii leh oo wax walba leh oo ay meel ku og yihiin baa lagu reebay deegaan aanu degno meel ka mid a in badan baanu dowladda kala hadalnay in badan baanu ciidamada kala hadalnay war arrintaa waxaa laga qabto baanu nidhi oo dhibaatada halkaa taalla ciidankaasi wax kale uma samaysne fidma abuurbu u samaysan yahay dowladduna way ku aragtaa waana kula socod waxaa laga qabto waa la diiday ciidankii ilaa iyo maanta maalinkan maanta sidiibuu u samaysan yahay oo u jooga ciidanka iyo cid ay is-og yihiin oo maamulka dowladda wax kaga jiraan oo madaxtooyadu og oo cid kaloo ay isgarabsadaan ay hawshooda hayso oo uu yahay buur madow ayaa ciidankaasi meesha u fadhiyey ku masruufa kharashkiisa bixiya mushahar siiya waana kuwa loo sameeyey deegaanka inaanay marnaba nabadgelyo ka dhalan sidoo kalena jiif caqil maxamuud nuux waxa uu barasaabka gobolka sanaa ku dhaliilay qaabka uga hadlay shaqaaqadii ka dhacday deegaanka darar weyne ee gobolka sanaag ayaan daro waxaan igu maqaala ah barasaabkii go-aankana ee yidhi julaay 13-keeday idan kaga eg tahay muddadaas habeen dhoweyd midhiyuhu ka hadlay baal wuxuu yidhi arrintu waxay ku dhacday qolo xoolihii laga doonayay bixin weyday iyo qolo u samri weyday isagaa isburiyey barasaabku baan leahay waxaanuna u qabnaa inuu yahay xubna ugu horeeya ee fidmada ceel afweyn iyo deegaankeeda kowga ka ah ee loo adeegsado inuu yahay reerka la yidhaahdo boho walaalaanu nahay deegaan baanu nahay waa isdhalay wada dhalan waana wada joognaa runtii eed u yeeli maayo dagaaladaa dhacaya iyo dhibaatada taagan boho eed aan uga yeelayaa ma jirto sababta waxa weeye boho iyagaan faraha waxba ugu jirin waa yeelkoodaan waxba xukumin dad baa farahoodii laga saaray oo lagala baxay iyagiibaa tuurta belaaya ku sidataa oo wax belaayadaa ka rogan cel maan ku eedayn mayno dagaaladaa dhacaya inay iyagu u sabab yihiin ku eedayn mayno dagaaladaa dhacaya waxaanu ku eedaynaynaa madaxtooyada kow iyo cidda la socota ugu dambayntiina waxa uu jiif caaqil maxamuud nuux shaaca ka qaaday in dhibaatada soo noqnoqonaysa ee ka taagan deegaanka ceelef weyn aanay u dhaxaynin labadaasi beelood balse meelo kale ay uga timaado laakiin war dhibtu annaga nooma dhaxayso haddaanu beelanahay dhibtu waxay nagaga timaadaa hargeysa anta waxaanu leenahay wixiina gaadhay waxaanu ka rabnaa ama ha horeeyeen ama ha dambeeyeen dowladdaanu ka rabnaa annaga baha waxba nimin dowladdaanaye dowladda dadka iyagii laysay kuwii aanu adeegsanaynay ee magta gurayay ee xoolaa uruurinayay ayaa lagu laayay dhinaca yagana annagu waa ku tala galay nabadgelyadaasi inay sideeda ahaato mar hadday dowladdii ka degi la'dahay nabadgelyo xumadii khasab waxaa imaanaysa marka inaanu naftayada difaacno cabdiraxmaan axmed ilsar star tv magaalada ceergaabo